السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سحبت سودا وذا ما انتو حاجة سنينة chicken potato with cheese سودا وذا دمانتين انت رح كوي سنة spicy الله سدح نوع كلا نوع سودا وذا spicy شدام واي ها انت رح كوي استا فيازي بردا ان بيوك صبرسيه هذا رح سو جيجينينا سودا وذا دمانتين هذا رح كوي صدرنا بصل ان سو شيدناي waxaan ku soo daray chicken-ki oo soo burisii soo jijibiyay waxaan ku soo daray curry powder waxaan ku soo daray xawaajiyal anaga hagaagsanay laba nooc waaye soo dhawaada dhamaantiin cusbaan ku soo daray chili flakes aad ku soo daray waxaan ku soo daray kabsar caleen hadda waxaan ku soo daray cornflour waaye سدح واي سدح كنجي كعمل اقصو داري سيفي عناس كسو دح قلنينا سيسو دح قلني هادو حان كسو داري هال حبا وكونا هادو نقعان تاكسو قصينا سيفي عن سيفي عنا قعان تاكسو قصينا ويسو دح قل سيفي عن هادو نواغا جنينا شيب وواغا جنينا وحان داحذي كسو قليا تشيز تشيز كسا داحذينا كسو قليا كسو وضا دوبان روا سو دوا دا مانتين sida soo soo da dubayna waana soo dubayna insha Allah soo dhawaada inu soo ku kustaan rawa sidaas buu ku soo baxay saasan soo dubnay haddana burkaasan saa soo dhex gelinayna saasan soo dhameynayna waxaana soo dhex gelinayna mayaydi ukuntii diyaar ka ahayd ukunta markaas saa soo dhex bixino haddana waxaan soo dhex geliyay bread crumb waana soo dubayna insha Allah waka saliida sa soo dhex gelinayna soo wada dubayna kulligiis soo dhawaada hadda dhinaca kale aan u gidiye saliidan kasoo bixinayna hadda waa diyaar saliid dhanaan ka dhowrayna saasuu kusoo baxay hadda saxankii waan soo saarnay waan soo dhamayna waan soo wada dubnay sidaa quruxda badan buu kusoo baxay haddana laba soosoo kale nooc aan usoo hagaajinay xabad turaqaya iyo to tomato sos ee soo dhawaada fadlan haddaad channelka cusub tahay subscribe-na saar like share comment waa dhinacina walaalaha qaaliga sida qurux badan buu kusoo baxay cheeskina dhexda uga jira maxaa waaye snaf said u fiican waayo macaan badan ciyaalkuway ka helaayeen dadka weyn biyaway ka helaayeen soo dhawaada dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh